쓰고 마베가 잠시야 gaadigan iga tambeeyo waa meherada wareegta waana xog ku cusub ama ba ganacsi ku cusub magaalada Hargeysa hadaba si aynu xogtan ogaano ina mariya halabuurkani ama ba ganacsigani waxa uu ganacsiyadii hore uu kaga duwan yahay waa meherada wareegta isla markaasina waxa lagaga maarmay meheradihii ama ba goobihii ilaa suuqa loo aadi lahaa waa safety fuuriska isla markaasina waxa ikhtiraacday haweenay u dhalatay Soomaaliland waxa si xusud madan amaba ay xiiso leedahay warbixinteenu in uu yahay gaari isla markaasina taayirale oo goobta uu doono istaagi kara hadaba waxa muhiim ah hal abuurka ganacsi ee aad rabto inaad ikhtiraacdo ama maskaxaaga ka guuraya marmarka qaar waxa uu noqdaa positive marka qaarna negative balse ganacsigan wuxuu noqday mid guuleystay kuna cusub dalka Soomaaliland bal hadaba yaan idin daalinnay daawadayaal aynu u gudubno warbixinteena iyo xogta ku daasoon in gaarigan dhexdiisa aan kala soo hadlo isla markaasina aynu aragno safety fuuriskan la iibinayo sidoo kale waxay noo sheegeen in maalintii ay iibiyaan 800 oo sambuusa iyo sidoo kale safety fuuriska kale ee la midka maxaa haysaan waxaanu haynaa sandwichki hamburgerki buraayo 4 nooc ah waxa galo lahaa shawaarmihi waxa galo haynaa burger hamburger iyo chicken burger horta waa wax ku cusub waddankeena laakiin caalamka kale oo dhan waa jira waxa weeye hudheelka inagu hudheel baan u naqaanaa ka lagu sameeyo raashinka noocyada fudud oo dhan noocyada raashinka fudud ayaa lagu sameeyaa waa hudheelka fudud ee wareega wax walba way u dhammaystiran yihiin wuxuu leeyahay shawaarmi wuxuu leeyahay sambuusi wuxuu leeyahay baradhadii wuxuu leeyahay hamburgerki everything wax walaa hudheel cunto fududa laga helaba waa laga helaa midna weeye oo kaga duwan yahay waxyaalaha kale ee hudheeladii taqaaliidigii inagu aynu lahayn ee hore wax walaa markaasaa la sameynaya oo laga iibinaya marka wax weeye waa hudheel wareega oo ka mid a hudheelada kolba meeshii la doonayo for example jaamacadaha oo kale dhulka in babulationku ku badan yahay sida halkan oo kale jiica iyo agagaarkiisa oo kale weeye marka waxaa laga helayaa abkay cunto fudud oo dhan shawaarima sambuusa kacki donut ice cream sharaabkii ol waxaalla wixii cunto fududeyd oo iyada oo ay imanayaan sandwiches waxa la yidhaah oo ay ka mid tahay kii hilibka kii digaaga imi kale oo isna ah mafruum oo isla isaga lagu sameynayo oo noocyo badana oo waxaa dabadaa marka really waxa weeye waa horumar imanaya ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay inoo siyaadiyo sheega la yidhaha nabadda waayo nabaddu iyadaa wax keenta maalin walba cusub baa soo baxaya meheraddan oo xaafadda maxamuud haybe gaar ahaanna eriya jiyaaboor ku cusub anugu waxaana ay macaamiisha ka iibsadaa subaxii oo kale iyo geli ka dambe dee cuntooyin diyaaro markaad wixii aad doonayso aad ka dalbato aad ka helayso meheraddan ayaan ka mid ahay marka kolley waa wax ku cusub waddankeenna sidaa aragtaan waa gaadhi dhaqaaqaya halku doonna istaagaya fikirkani wuxuu kaga duwan fikrada kale gaadhigani hadduu maantaas Hargeysa gudaha tago iyo hadduu halkan istaago iyo hadduu meesha tagaba meesha doonaba tago waa gaadhi halku yimaadaba wax laga iibsanayo gaadhigani sidaad aragtaan waxaanu ku ibinaa cuntooyinka fuda takeawayga la yihaahdo sida shawaarmada maxaa hayday hambegerka sandwichka waxa kaloo ka mid a alaabaha macmacaan kackaca sambuusaha quraaca waxa weeye run ahaantii waa fikir aada loo baahnaa fikrana wuxuu ka soo maxay masqaxdii walaashay seyna muuse dacar oo saan horba idinku sheegay ah inan qurbajooga kana timi waddanka wadamada scandinavia gaar ahaan sweden shacabka reer soomaaliya waxaan u sheegayaa in lagaga daydo walaasha fikirkaas oo kale oo qofku aanu gacmaha laaban marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha somaliland anigoo ah kuugi halkan wax ku sameeyo waxaan sameynaa alaabo badan sida hamburger fish burger chicken burger sambuse kaka iyo waxyaabo badan hase yeeshee gaarigan dhexdiisaan ku sameynaa
أنا كوين سوقي مال ولب بسيشن أنا كوين جاري ده ليش بمن كدل سمينا هل كان أنا كوينا معامل بدن وانا هسنا ده بدن بانو وحرن نحن سمينا ويران سديد بقول إلا كون مرسم بوزا كاكا يودر فيش بيجر هام بيجر يو وحياه بدن أنت أصلا هل كان كسمينا واشي أورك معامل بدن وانو وحرن تاي سوق إن أنا قلنا أقوله أنا قولي استاج بسيشن لما هلايا بسيشن أما مال استاجت لما هلايا هسي يا شال كان سوق كويسنا با هل كان أيان إسكت دقني مالنا عمر دقاقنا هل كان المعامل بدن كويسنا كو جيماشن وانيقا انيقا هوشن اسكوضو أنا كشغية ربيلا أحمد ديريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفيشن كالسي بي اي مقالة هرقيسة.